marka waxa weeye waxa loo baahan yahay indhaha anaga indhaha caadiga inaan ku noolaano ma aha kaligood maalimo badan baan ka maqlay dood hiisay ciise masiix uu ka adkaaday dhimashada arrintaas manoo sharax kartaa waxa laga wado aad iyo aad baan u jeclahay inaan noo sharaxo kusoo dhawaada barnaamijka la dhaho adaa lagu talgalay halkan waxaa ila joogta Raxmo kusoo dhawaada Raxmo waad mahadsantahay Raxmo markii noo isku keen dambeysay waxaad noo sharaxday kitaabka Quduuska waxaad noo sheegtay intuu ka kooban yahay ahdigii hore iyo ahdiga cusub ahdiga cusub waxaad naga sheegtay intuu ku saabsan yahay masiixiga waxbarashadiisa iyo shaqada naxariista lahan hadeertaan ma noo sharaxi kartaa waa maxay masiix maxaa laga wadaa masiixiinta iyo masiix maxay kala yihiin waa mahadsantahay kelmadda masiixa waxa weeye magac oo Rabbi Ciise lahaa oo Sayid Ciise magacyada waa magaciisa kamid ah oo waxa weeye kii subkanay ama kii la doortay macnaheeda kelmadda masiix waa macnaheeda waa kii subkanay oo yaani Ilaahay u subkay ama waxa la dhigi karaa kii la doortay oo Rabbiga Ilaah baa doortay Rabbi Ciise Masiix taas weeye masiixa macnaheeda kelmadda masiixiinta markaan u soo leexano masiixiinta waxa weeye masiixiinta waa kuwii raacay Rabbi Ciise Masiix kuwii raacay Ciise Masiix magacana wuxuu soo baxay markii Rabbiga uu sare kacay oo Ciise Masiix samada aaday kadib markii ay dadkii asaga wax barayay xirtiisii ay soo aruuriyeen dad badan oo yaani oo maqlay Ciise Masiix xirtiisii iyo dadkii rumaystay Rabbi Ciise ayaa markii la isku soo aruuriyay oo la isku keenay kaniisadda la yiraahdo oo la isku keenay kaniisadda Antioch ayaa waxa loo bixiyay markii dadkii la isku soo aruuriyay kaniisadda Antioch ayaa markaas ayaa magacan baxay oo la yiri masiixiinta oo macnaheedu waxa weeye dadkii masiixa rumaystay ama dadkii raacay Ciise Masiix oo wuxuu soo baxay markuu Ciise Masiix samada aaday kadib yani masiixiinta waa kuwii rumaystay masiixiga oo raacay masiixa masiix marka la dhahayo masiix marka la dhahayo laga wadaa Ciise Masiixa masiixiintana waxa laga wadaa dadka asaga rumaystay haye waxayna soo baxday markii dadkii la isku soo aruuriyay dadkii soo bateen ee kaniisadda isku yimaadeen kaniisadda markii la keenay oo la soo wada aruuriyay ayaa magacaas uu ku baxay Antioch kadib meeshaas ayay ku baxday magaca la dhaho masiixiinta waa dadkii rumaystay oo raacay xirti Ciise Masiix markay isku aruureen kaniisaddaas Antioch ku taal markaas uu baxay magaca Ciise Masiix maalintaas markaasna waxay markii Ciise Masiix uu sare kacay samada uu aaday wax ma noogu sheegi kartaa masiix yuu yahay masiixu waa wiilka Ilaah oo waa Ciise Masiix waa kii subkanay waa kii jiray oo waligiis jiray waa alif iyo omega waa bilaabaha iyo dhamaystirka marka Ciise Masiix kelmadda masiix asaga magaciisa kamid ah way Raxmo waxaad noo sheegtay intuu Ciise yahay wiilka Ilaah arintaas wax ma noogu sheegi kartaa Ciise Masiix waa wiilka Ilaah oo waxa waaye waxa noo sheegaya in Ilaah wiilkiisa yahay kitaabka Quduuska Kolosay 2:9 oo wuxuu leeyahay kitaabka Quduuska buuxnaanta ilaahnimada oo dhan waa ku jira isaga oo jid leh waa buuxnaanta ilaahnimada oo dhan ku jira asoo jid leh waa hadalka Ilaah oo waa Ilaah adduunka markii waxa ahaa waxa jiray waa had erayga Ilaah waa Ilaah eraygiina wuxuu noqday jidkana wuu dhex jooga oo waxa noo sheegaysa kelmadda hadalka Ilaah oo ah Ciise Masiix inuu yahay wiilka Ilaah waxa kitaabka uu noo sheegay meelo badan uu sheegay wuxuu leeyahay waxa sii sheegay nabigii ahdigii hore ayaa laga sii sheegay inuu Ilaah yahay oo kan hadda aan ku sheegay buuxnaanta Ilaah nimada oo dhamu waa ku jirta asoo jid ah
waayo markii hore adduunka waxaa yimid ereyga ilaah buu ahaa oo ilaah buu la jiray ereygana jidh buu noqday jidhkana wuuna dhex jooga ciise masiix weligiisa wuu jiri jiray waa hadalka ilaah marka waa hadalka ilaah weligiis wuu jiray wuuna jiri doonaa waana alif iyo omega waa boqorka boqorada waa sayidka sayidyada waxaa sii sheegay axdigii horeba saasaa loogu sheegay nebiyadii u sheegeen waxa uu yiri Isayaas 9:6 waxay dhaheen waxaa inoo dhashay ilmo waxaa laynu siiyey wiil oo boqornimada garabkiisa saarmi doona boqornimada garabkiisa saarmi doona oo magaciisa waxaa loo bixin doonaa kan yaabka leh iyo kan taliyaha iyo ilaaha xooga leh iyo aabaha daa'imka ah amiirka nabadda fahmaysa waxaa la yiri waa ilaah xooga leh waa aabaha daa'imka ah waayo waa boqorka boqorada waa la yaab waa cunug uu dhashtay oo bin aadan ahaan ayuu u dhashtay oo waa boqolkii boqol waa bin aadam waa boqolkii boqolna waa ilaah oo nebiyadii sii sheegay muxuu yiri waxaa inoo dhashay ilmo waxaa laynoo siiyey wiil oo boqornimada garbihiisa saaran dadka sidee bay u fahmaan marka oo la dhaho ciise waa wiilka ilaah iyo waa ilaah dadka sidaan hore ugu soo sheegnay dadka waa dadka ooba kitaabka oo dhan waxba kama jira dhahay sida hadda kooraan kugu soo qeexay kitaabka axdiga hore iyo axdiga cusubba aan kugu soo sheegay hadalka ilaah lama bedeli karo iyo kulli axdiga hore iyo axdiga cusub marka dadka waxay dhahaan dadka aaminsaneen ama dadka oo sida hore u sheegnay oo dadka muslimiinta waxay dhahaan waa nebi laakiin nebi waa ka weyn yahay ereyga ilaah waa ilaah waayo ilaah baa hadlay ilaah baa yiri ha noqoto way ahaatay yacni waxay dhahaan waa nebi laakiin ma noqoto hadal ayaga iska hadleen aan u arkaa waa xaqiiq ma aha ereyga ilaah iyo bin aadanna isku meel ma imaan karaan bin aadamka waxaa ka yimid sidii nebiyadii hore oo kale oo axdigii hore qoray waxaa ka yimid laba qof oo isku tegay nin iyo naag oo waxay ka dhashteen jir oo labadii qof isku tegay oo ilmay dhaleen ilmihii ayaa waaye oo bin aadam laakiin kii samada ka yimaado samada u noqdaa kii jir ku dhashtana adduunka yimaado kii adduunka jooga waxa adduunka ka hadlaa kii samada ka yimaadana waxa samada ayuu ku noqdaa oo wuxuu sheegaa sidii wuxuu asaga aabihii ka arka unbuu sheegaa rabbiga oo sida wiilka ilaah meelo badan ayaana loogu cadeeyey kitaabka qaduuska ah oo waa kala yiri wiil oo waxaa noo dhalan doona ilmo waxaana layna siin doonaa wiil oo boqornimada garabkiisa waa saarimi doonaa magaciisu waxaa loo bixin doonaa kan yaab kale way yaabeen waxay ku sheegaan ka suwaayeen way gaari waayeen ammaantiisii waxay ku hadlaan ma garanayaan sida hore uu oran qof kasta asagoona yacni wixii la darsin oo baran oo ogaanin meesha waxay ka yimid ilaa xididka hoose yacni oo wixii aan ogaan inuu iska hadla waa wax qalad ah laakiin hadda markaan sheegayno bal hadalka ilaah iyo hadalkii lama kala goyn karo markii hore laakiin ereygu ahaa sidee si jileec dadka u fahamsiisiin waxaa loogu sheegi karaa sida saan oo kale nebiyadii ka hadlay dad oo fahmayeen inta camal ilaah wiilkiis waa ciise ma fahmayaan qaar waxay isdhahayaan ilaah siduu u dhal karaa laakiin inanka sidee si oo jileec oo uu sheeg lahayd dadkaas oo kale waa run waxaa weeye dadka qalad ayay ka fahmaan ilaahay wiilkiisa waayo waxay ku leeyihin allah ilaah suu wiil u dhali karaa ilaahay manaag buu aroose meel waxay ka fiirinaya caqligaa gelayn laakiin markii qofka caqli loo fiiriyo waa inuu la yimaadaa su-aal oo anaga inuu nabarsadaa siduubuu u naqatay inuu ilaah wiil yeeshto sidee bay u naqan kartaa ilaahay wuu ka nahsan yahay waa ka weyn yahay inuu naag arooso waayo uumaheeni dhammaay waaye qalqigii asaa uumay dunida asaa uumay ilaahay waa jeceel ilaahay waa naxariis waxa weeye meesha wax ku jiro waa ina waxaa loo muujiyey qarsoodi kuwa ilaahay rumaysta ayaa fahmi kara oo waxa weeye siyaasadan qarsoodiya waxaa fahmaya qofkii ilaahay qofkii iskugu talagala oo dhan ilaahay fahamsiin ama qofkii ilaahay uu doortay oo ah qof inuu u yimaado rabbiga ah qofka toobadkeen rabbigu imaanaya waxaana uu ka dhaadhacsiinaynaa waayo adduunkan aas-aasin ereyga ilaah wuu jira sababta ilaah ma aamusna wuu hadlaya ha noqoto ilaahay wuu hadlay ereyda ilaah way hadashay oo waxay ku hadashay waxay noqotay
uu hadlay oo wuxuu yiri waa kana waxaan kitaabka quduuska ayaa hadda ka cadeyn karaa anigoo tayda nafsadii maskaxdeeda ka cadeynin. malaa'igtii waa u jawaabtay oo ku tiri ruuxa qaduuska ah ayaa kuu soo degi doona oo xoogii kan ugu sareeya ayaa hoosiis kuu noqon doona. sidaa daraadeed kan qaduuska ah oo kaa dhalan doono waxaa loogu yeeri doonaa wiilka ilaah. marka waxaan u haynaa sidii ilaah ugu talagalay siduu hadalkii ilaah yiri. waayo hadalkii ilaah weligiis wuu jira. ilaah iskama aamusneen. ilaah wuu hadlay. erigiisi waa ilaah waana na ag joogaa. jidh buunu noqday. hadalkii ilaah unbaa jidh noqday oo biniaadankii 100% biniaadan noqday 100% waa ilaah. oo haddana ilaahay wuxuu noogu cadeeyey kitaabka qaduuska ah Yoxana 1:4-15 wuxuu leeyahay ku alla kii qirta in ciise masiix wiilka ilaah yahay ilaah baa ku sii jira isaguna waa ku sii jira. qof kasta waa inuu qirtaa ciise masiix inuu ilaah yahay. oo Matthews 17:5 ilaahay asaga ciise abuuray. ilaahay ciise waa ilaahay hadalkiisa. ilaahay asaa ugu talagalay adduunka inuu ku badbaadiyo. waa ilaahay asaga ruuxa qaduuska ayaa gabadha u soo dhiibay oo wuxuu yiri gabar bikrad ayaa uureysan doonta waxay dhali doontaa wiilkaasna waxaa la dhihi doonaa Emmanuel. yani ciise masiix waa ilaahay iyo ilaahay wiilkiisa. ciise masiix waa ereyga waa ilaahay wiilkiisa waa ilaah. waan 100% waa bin aadam 100% waa ilaah. waayo ilaahay erigii ilaah waa ilaah. waa erigii oo jid noqda oo dhex jooga waa ilaah hadalkiisa. kitaabka quduuska wuxuu noo sheegayaa muran la-aan qarsoodiga muran si aan lagu murminba laguma murminba sababtoo ilaahay wuu noo cadeeyey wuxuu noogu cadeeyey in ciise masiix yahay wiilka ilaah. waa ereyga ilaah. ereyga ilaah iyo ilaahna ma kala qaadi siduu ilaah u yahay ereygana waa ilaah. waa bin aadana laga soo dhigay waayo ilaah ugu talagalay adduunka bilowgiisa iyo dhimaadkiisa meelay ku dhammaato wuu ogaa ilaah. yacni anagoo noo soo diray yacni saliib inuu ahaado dembigeena inuu asaga yacni maqda dembigeena inuu gudo. oo waxaa waaye 100% waa ilaah 100% waa bin aadan. waxaa la yidhi intuu wiil hadlay daruur dhalaalaysa ayaa hadheedhaysay oo cod baa daruurtii soo baxday oo yidhi waa wiilkaygii aan jeclaa oo aan ku faraxsanahay maqal asaga. taas ayaa noo muujinaysa kelmadahan kitaabka qaduuska ayaa noo muujinaysa inuu yahay wiilka ilaah sayid ciise. hay raxmo waad mahadsantahay wax badan baad noo faa'iideysay. hadda fasax yar ayaan galaynaa daawayaal waan ku soo laaban doonaa barnaamijka la dhaho adaa lagu talagalay. waad mahadsantihiin. isna ilaahay ayaa qaybtiisa ka qaadi doona geedka nolosha. ilaahay hore ayuu usii sheegay way ku furmatimiya masiixii waxaa lagu oofiyey axdiga hore rabbiga waqtigiisa u yimid inuu asaga yacni wuxuu dadka gacantuu saari jiray caafimaadka. hadda waan ku soo laabanay barnaamijka adaa lagugu talagalay. kusoo dhawaada raxmo kusoo dhawaaw. waa mahadsantahay raxmo wax ma nagu sheegi kartaa ciise masiix ilaahnimadiisa? ciise masiix ilaahnimadiisa si kasta ayaa loo arkaa waayo ereyga ilaah markasta waa jiraa waa kii jiray oo jiri jiray. waayo naxariista ilaah ayuu noogu yimid balanta ilaah ayuu ku yimid. waxaan haysanaa waxyaa kitaabka qaduuska aayadihii cadeynayay oo ilaahay dadkii uu asay u waxyooday qoran iyo ciise masiix xirtiisii oo markaa goobjoog ka ahaa. ciise masiix waa ilaah 100% waa bin aadan horaan ku iri 100%na waa ilaah. waayo waxaa la yidhi Timotheus kitaabka qaduuska wuxuu noogu cadeynaa ilaahnimadiisa ciise masiix. Timotheus 1:3-16 wuxuu leeyahay muran la-aan wax muran ah kuma jiro inuu ilaah yahay. muran la-aan qarsoodiga cibaadadu waa weyn yahay. isaga jid baa lagu muujiyey 100% waayo hooyadiis ayaa bin aadan ahayd. asaga jid baa lagu muujiyey 100%. ruux baa xagga
ruux baa xag lagaga cadeeyey malaa'igta malaa'iguhuna way arkeen ruux baa lagu cadeeyey malaa'iguhuna way arkeen quruumaha waa lagu rumaystay ammaan kor baa loogu qaaday quruumahana way rumaysteen ammaantana koraa loo qaaday sababtoo ah qofkii ka yimid xagga sare qofkii jannada ka yimid jannada ku noqdaa wixii bini aadanan dhulkay aadeen waayo nebiyo badan baa jiray oo rabbiga ilaah uu doortay oo soo diray oo yacni wax sheegi jiray oo yacni wax kasta waxyigii ilaahay la hadli jiray kulligood duniday ka yimaadeen kuwii dunida waa duniday ka yimaadeen way noolaayeen wayna dhinteen xabaasha lagii laakiin kii jannada ka yimid jannadiyu xagga samada kii ka yimid xagga samaduu aaday waayo rabbiga ereygiisa iyo asaga waa ilaah waxaa noo cadaynaysa ciise masiix ilaahnimadiisa kelmadan hadda aan kuu sheegay oo ah waa kana wax muranba kuma jiran laba qofba isma warsanayso dadka oo rumaysanayeen intuu ciise masiix intuu ilaah yahay maxay ku rumaysanayeen maxaa ka dhadhacsan ama maxaa keenaya dhibaatada oo rumaysidka waayo waxaa dadka waa dad oo shaydaanka ka celinaya inay u yimaadaan rabbi ciise masiix ama waa dad ka masiiraya rabbiga oo rabaan way ogyihiin runta inay taalo laakiin ma rabaan inay runta u yimaadaan ama waxaa ka celinaya ruuxyada wasaqa ah laakiinse ayaga qaarkood qalad baa laga dhaadhacsiiyey qaarkood iskuma badayayaan qofka bini aadamku markuu isku dayo wax inuu rabo ayaga dhexdooda iswarsanaya waxaan qof kasta waxaa fiican ra'yigiisa inuu qofka asaga ag fadhiya ama qofka la jooga ama qofka saaxiibkiisa inuu warsadma wixii ilaah ah waa inaa ilaah warsataa ilaahayow aniga arrintan ma fahmin rabbigaygiyow aniga itus siduu ciise masiix ilaahay ku yahay bal isku kay muuji muxuu yahay ciise masiix inuu ilaahay baryo waayo oo rabo inuu ilaahay u muujiyo dadka qaarkood muslimiinta waxay ku arkaan ciise masiix ay ku rumaystaan xagga hurdada waxay ku helaan maxaa la dhahaye waxay ku arkaan ayagoo jiifaa la tusaa waxaa lagu tusaa riyo ku arkaan riyadaasi ku rumaystaan waayo dadka waa maskax adag yihiin waayo dadka awoowayaashoodiya waxyaalo badan dadkii hore waxaa si qofka wax loogu dhaadhacsiiyo waa adagdahay qof awowgiis waa in qofka oo ani waxay awowgeysaan u ahaan jira ana awowgeysu ahaya raacaya badanaa dadka waxay raacaan sida aabii ku xig wuxuu rumaysan jiray ama siduu ahaa laakiin aniga ahaan ra'yi ahaan qof kasta ra'yigu leeyahay ra'yigayga ahaanta aniga waxaa ii ron in qofka inuu isku dayo inuu asaga raadiyo xaqiiqda qofka markuu xaqiiqda raadiyana wuu ogaanayaa wixii xaqiiqda ah hadday qolkooda inay galaan ay dhahaan ilaahayga xaqa ahayow rabbigana uumayow natus waxaan rabnaa kaaga xaqa aad tiri anaa soo diray waa wiilkaygii waa ilaah aad tiri rabbiyow ii muuji itus rabbiyow waxaan rabaa inaan arko rabbiyow ibedel aniga nolosha maanta aan taagnahay itus ciise masiix inaan raaca rabaa markay dhahan way arki karaan taasna qofna dhib maku ah intuu intaas daho intaas qofka dhibku ma aha waa inay raadaan maaha inay qof dariska warniyo ciise masiix waxaa dadka u caafimaadsiiyey ciise masiix ismee qof raaca wuxuu galayaa jannada meel fiican uu tagayaa samaduu aadaa ilaah meeshuu ilaah degan yahay ayuu geynaa ma aha qof inaa warsatid ma aha taladaada waa inaa ilaahay warsata waa inaa haddaad tiraada qofkan wuxuu sameeyey qofkii ma cadaabta la gelaysa may qofka adi asaga ma arkin waa ilaahay adigoo ilaahay arkin see ku rumaysatay sidaasoo kale waa inaa raadisaa ilaahay jaceylkiisa iyo rumaysadkiisa waa inaa rabbiga raadisaa ani hataa dad badan baan la kulmay oo dhahayaan ani hooyadeydii iyo hooyadii sii dhashay iyo kulli waxay ahaayeen muslimiin anigna muslimna ahay taas fikradaas qalad meel ku tahay fikradaas qalad bay la tahay sababtoo ah dadkii hooyada dhashay aabii dhalay waa dad wanaagsan koley waalidkaaga ina ixtiraamto waa fiican tahay laakiin ayaga waxma barteen waay ayaga wixii loo geeyey waay wixii la dhahay ama qof wuxuu baray unbay hayaan ayaga wixii may baarin may ogaanin waxa loo sheego unbay aamineen xataa ma qor yaqaanaan mana aqri yaqaanaan maaha meesha inay taagnaata adigoo wax qoro taqaanid oo wax aqris taqaanid oo ilaahay kuu fudeeyey xilligii jaahilnimada ka soo baxday waa inaad raadisaa nolosha dhabta ah waa inaad raadisaa runta waa inaa runtan free ka dhigaysaa waxay runta kugu yimaad runtan waxaa ku furaysaa oo waxay ka dhigaysaa qof madax banaan marka qofku waa inuu dib iskugu noqdaa
aniga waxaan dhihi lahay ra'yigaas waa qalad hooyada aabbaha wax may akhrin waxna may qorin wixii lagu keenay unbaa qabsatay kuwii kuu keenay kuwa kaa cilmi badanay ahaayeen kuwa ogay ahaayeen inuu rabbi ciise masiix jiro kuwa ogay ahaayeen ilaahay inuu doorto kiisii kuwa ogay ahaayeen ilaahay wiilkiisa soo diray laakiinse ma rabaan inay raacaan ruuxii wasaqa ka indhaxiray waxay wadaan maseer iyo tartan saas la'alligeeda ayaga markii adiga kuu kaadi way ku ogyiin inaad waxba aqoon jaahil aad tahay waxba qori aqoon weligaa geel raaca ahayd haddii waalidkaagi intaas oo waxba akhrin oo saas ahay qaladaadkiisii taas waa gooni maadaama adiga wax akhrin kartid aad qori kartidna waa inaad runta raadisaa waa inaad tiraahdaa aniga buug kasta wax kasta waa inaad akhrisaa aad raadisaa xaqiiqda ilaaha xaqa ah runta nolosha weligeed jirto waa ciise masiix waa jidka ciise masiix waa runta jidka iyo nolosha weligeed ah haddaa rabtid nolosha weligeed ah iyo run inaad ku noolaatid iyo nolosha weligeed waa inaad ogaataa ciise masiix jidkee muxuu yahay jidka waa maxay ciise masiix waa jidka keliya ilaah loogu tago waa dariiq kale ma jiro qof kasta ilaah buu raadiya laakiin ilaah sidee ku raadinaysaa su-aasha qof kasta ilaah buu raadiyaa laakiin ilaah waxaa ku heli kartaa hal dariiq dariiqaasoo ah jidka ciise masiix markaa dariiqaas ciise masiix aa qabsatid ilaaha aabbaha samada joogo si cad baa ugu tegaysaa wax kaa celin kara ma laha waayo halkii dariiq loogu dagayo waayo haddaa dariiq kale aa ku raadisid habeen imaalin ilaahay dad badanoo jira ilaahay raadiya habeen imaalin laakiin ma tahay dariiqa kula saxmaya sababta rabbi ciise wuxuu ku yiri aniga wuxuu u yimid aniga waxaan ahay jidkii nolosha aniga waxaan ahay yiri jidkii iyo runtii iyo nolosha weligeed haddaad u baahan tahay jidka u maraysid ilaah aad rabtid ilaaha inuu qofka raadiyo uu barto waa inuu ciise masiix raacaa jid aan ciise masiix ahayn ma jirto oo ilaahay loogu tago ciise waa jidka waa runta waa nolosha weligeeda taas waa sax raxma adi adaa noloshaay wax naga sheegtay adi sidee isku bedeshay noloshaay markaa heshay jidkii runta iyo nolosha aniga markaan helay jidka runta iyo nolosha aad baan u bedelmay waayo waxaa iga buuxsamay ruuxa qaduuska waayo iskama hadlo haddaan hadlaya ataa waxaan warsadaa rabbiga kuma lagama yaabo inaan qof qalad ku maago ama dul istaago ama waxyaalo qalad aan ka sheego ma dagaal badneed awal markii hore waan waa fududaay waxaa laga yaabaa in hadallada qaarkood aniga aan qaadanin aan qofka gacan saara ama aan ku xanaaqo ama wax kasta aan dhaho ama hadallo oo xun aan dhaho qofka biniaadnimada wax u dhimayso yacni xanaaq dartiis ama hadduu ani qofka wax yar waxa iga sheega laakiin markii rabbi masiix aan qaatay aniga nolosheedu way bedelantay waayo waxaan noqday qof naxariis leh qof dulqaad leh hadduu qofka maanta dhan wax iga dhaho aniga ma qaato mana ka xanaaqo waayo waa ogahay wax asaga maa qofka dhahayo waa ruux wasaqa ah oo rabo dadka inuu isku diro shayddaanka waxaan dhahaa okay waa kuu duceeyey iska baxe ma dhamaysata hadda hadalkaaga ha okay bye marka waxaa waa dulqaada loo baahan yahay dulqaadkaas waxyaalo badana imaanaya qofka markuu rabbiga raaco noloshiisu waa isbedelaysaa waayo run buu ku noolaanaya qof la caayo qof la aflagaadeey been la sheegay wax meel lagu gaara ma aha waxaa ku noolaanaysaa runta ku noolaanaysaa waxaa ku noolaanaysaa jaceyla ku noolanaysaa noloshaa dhan dhinacay isku bedelaysaa waxaa noqonaysaa qof yacni noloshii wax fahmay adiga waxaa la mid tahay adiga ilaah unbaa yaxaan xiriir naga dhexeeya hadda bin aadanaa tahay qalad dhacana isla markii gurigaaga ayaad galaysaa yacni rabbigaa u dhiibanaysaa taladaad rabbigow aniga waan qaldamay saanaan sameeyey aniga ma fahmin waa ila markaan sameynayay aniga ma aan fahamsanayn waxaan bini aadanaya waa qaldamaya laakiin isla markii rabbiga waxaan warsanaya cafis waa ii furan yahay rabbiga dhiiggiisa anigu ii furan yahay waa cafisaan leeyahay waay rabbi ciise wuxuu yimid dembigeeni inuu dhaafo marka aniga waxaa waaya rabbiga isbedel oo weyn baa kugu dhacay laakiin maxaad u malaysaa waa maxay isbedelka ugu weyn oo nolosha kaa bedelme isbedelka ugu weyn nolosheeda iga bedelmay waxaa waaye anigoo u adeega rabbi ciise masiix oo mar kasta diyaar u ah adeegidda rabbiga waayo nafsada laskama noolaado waayo waxaa waaye naf kasta waxaa waaye inaan rooti cuno cunto cunaan seexda ma aha laakiin waa inaan mar kasta ku noolaada hadalka ilaah waa inaan xasuustaa taas way edbinaysaa waa nolosha waxaan ku noolaanayaa nolol adag mar kasta waa inaan xasuustaa rabbiga kelimadaha xun waa inaan iska ilaaliyaa laakiinse inaan iskontaroolaya anigoo ka dhan ma aha laakiin waa inaan indhahayga fiiriyaa rabbi ciise masiix aniga darteeda wuxuu qaaday yacni kafaara gudka oo dembigeyga
iyo anaga bin aadanka dhan uu qaaday wuxuu noo sameeyey rabbi ciise masiix inaan faan aniga waxaan inaan fiiriya rabbi ciise wuxuu ii sameeyey inaan dembi ku dhacano oo ku dhacano ma aha inaan qof bin aadan aan u xadgudubtana ma aha waa inaan qofka bin aadamka aan xishmeeyaa yacni si deganaasho ah oo fiican oo nabad ah siduu ilaah asaga u yahay nadiif oo asaga qaduus u yahay waa in anigana aan u noqdaa dembi iyo xagga jirka dembiga iyo wax kasta inaan iska ilaaliya raxma maxaa dhehaysaade ma jirtaa arrin oo ilaahay oo ilaahay oo waxba ka qaban karin ama qof kasta isbedel karaa hadduu oo nolosha runta helo wax kasta wuu isbedeli karaa qofka hadduu nolosha runta helo wuu isbedeli karaa wuxuu isku bedeli karaa waayo wax kastoo bin aadan qaban karin ilaah yaa qabto qofku wuu xanuunsan karaa waxaa jira qofka wax kasta dhib kasta gaari kara dhibaatayaal badan way jira bin aadanka wax ka caawin karo dhibaatayaal badan qof ka caawin karo waxaa jira marmar dhibaatayaal qofka oo bin aadan ka caawin karin oo ilaahay la ka caawin karo dhibaatayaashaas oo kale oo ilaahay kaliya ka caawin karo waxa u baahan tahay rabbi ciise masiix way dhiigiisa wax kasta ka weyn way dhiigiisa ku badbaadaysaa dhiigiisa dhaawiciisa ku badbaadaysaa ku caafimaadaysaa si kasta ahaata rabbiga wax ka fiican ma laha waad mahadsantahay raxmo hadda halkan ayaan ku joojinaynaa daawayaal hadda halkan baan ku joojinaynaa waan kusoo laaban doonaa barnaamijka nala soo xiriira emailkeeni iyo websitekeeni waa kan ah waad mahadsantihiin